magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya waxaa maanta diyaarad gaar ah laga soo saaray xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii hore ee maamulkaas haddana ahaa siyaasi u dhaqaaqa deegaankaas sidii uu maamul looga dhisi lahaa laakiin wuxuu qayb ka ahaa dhinacyada siyaasadeed ee isdiidan waxay aada isugu dhowaayeen oo ay muddo dheer wada shaqeynayeen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan muddo dhowr maalmood ayuu sheegay in maxbuus ahaan loogu haystay guri ku yaalla magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kadib markii hoteel magaalada ku yaalla ay ka qabteen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cumar Mahad Alle Muqdisho ayuu hadda ku sugay waxaana sheegay in xalay ugu dambeyn uu ogolaaday amar la duldhigay ee ahaa in magaalada uu degdeg uga baxo maantana diyaarad uu ka soo raacay magaalada oo Muqdisho joogo aad u mahadsantiin reer kulmiye horta marka hore xarig amba xabsi ligii ma jirin afduuba lagu sameeyay aniga waa la afduubay hotel la yiraahdo hotel Badr oo magaalada Dhuusamareeb dadku waa ka maqanayaan hotel kaas ciidamo iyo waxa ugu yimid masraakiil ah oo afduuba kala ahay ugu wadaan marka hore waxay ii sheegeen in dad madaxda qaranka ka tirsan ay dacwo ii haystaan kabacdina waxaan ku risalliga booliiska iyo meelaha wax lagu baaray iyo la geeya maysan ay geeyeen meelo kale ay geeyeen xarunta shirkada meel ku dhow guri ku dhowaa muddo aan laygu hayay amba laygu xabisay si sharci darro ah oo afduub ah 36 saacadood aan saaya meelahaas waa garta kabacdina waxaa dhacday in dabcan meelo badan la islaha hadlay intaas aan meesha ku afduubnayna marna layma weydiin wax su'aal ah iyo wax xaggeed maxaa jiray maxaa ay martaa meeshii amba ciidankii amba saraakiisha meesha joogay kulligood waxay ugu yiraahdeen anagu ma naqaan soo qabtaan ugu leeyihin waa garta marnaba nin kamid wuxuu ugu yiri waxaa naloo sheegay inaad baarlamaan laga dhisayo Dhuusamareeb aad gudoomiyta noqon rabtay waa garta marka arrintaasu arrin oo waxay igu noqotay aniga aad aan ula fajacay oon ula yaabay dadkii runtii magaalada deganaa ambasgarad inoo dhanna la yaabeen waxaa ka dambeysay intaas in la yidhi haddana magaalada inaad ka baxdid waaye oo magaalada inaad ka tagtid maasanta waxaan rabaa inaad intaana u gudubgelin magaalada iyo qaabka uga soo baxday yaa weeye cidda kugu timid hoteelkii aad deganeed booliiskaas horbooday ama hoggaaminay amarka la soo siiyey ee kugu amray in aad madaxdii la kulmi doonto meesha ka saaray maya ragga ii yimid runtii ragga ii yimid waxay ahaayeen booliis iyo nabadsuud intaba saraakiil iyo ciidanba ah laakiin aan ka dareemayay in ay haysato culays kale oo ay ka weyn u saaran yahay laakiin aan ku qanacsanayn inay aniga amba la xero amba sida la ila dhaqmo adeeru ma ahayn adiga dembina uguma hayno wax kalena uguma hayno laakiin waa nagula amray oo madaxdeena na amartay especially waxay ii sheegeen nimankaasu in yaxye la yiraahdo oo ka tirsan xabiiska ra-iisul wasaaraha marna wasaaradda arrimaha gudaha ula shaqeeya la yiraahdo oo Dhuusamareeb wax ka jooga ii sheegeen yiraahda ninkaas iyo madaxa ka sarreysa oo dabcan u qaatay maadaama ay ninkaas xabiiska ra-iisul wasaaraha magaciisa uu meesha ku joogo aan isaraa u qaatay aniga ani xog waxaan ku helay in nin aa saaxiib ahaydeen oo booliiska Soomaaliya gaar ahaan taliska Dhuusamareeb hoggaamiya inuu ku yimid oo ku yiri waxa tahay saaxiibkay waxaan qaadanaya amar la isii qofiga ka wanaagsan ku xiran lehedna ma jirto inuu ku yiraa maqle yaa weeye qofka magaciis ma noo sheegi karta baa qofka especially oo ugu yiri inaan ku keenay rabnaa waliba waa nin ila yaxye yaxye la yiraahdo oo ka tirsan xafiiska wasaaraha ka shaqeeya sida wasaaradda arrimaha gudahana sheegtay lafteeda inuu ka shaqeeyo oo aniga runtii meesha ka tirsan yahay toos uma garanayo laakiin aan u qaatay nin oo wajiyo badan loo marba meesha la rabo loo adeejiyo asna ku tarax taga oo dadka ku dulmiya magaca xafiiska wasaaraha iyo xafiiskaas oo islaalaya marka waxaa iga warantaa magaalada qaabka uga soo baxday magaaladii waxaan uga soo baxay ragii saraakiisha ahaa oo amniga oo dhan ayaa isugu ka yimid ugu dambeystii waxay igu yiraahdeen madaxda qaranka ayaa amarkan iskale amarka ugu dambeeyay waxaana siiyey wasiirka amniga magaalada in laga saaro aa la go-aamiyey ani waxaan ku yihi magaalada waa magaaladaydii xataan u leeyahay inaan joogo haddaan dembi galana sharciyaa jiro maxkamadaha jiro
waxa aad weydiin ma jiraan ma yiraadeen waxaan ku markaa waxaan sameeyaan cadeyn xiiya markaa warqad qoraa inaad magaalada iga saarteen dadana ayadina waa diideen laakiin markii aan saaxiibadii iyo dadka saaxiibada ah tashamay waxa soo baxday een maadaama hadda meesha aad ugu leeyahay xamar tahay oo muqdisho tahay iyo magaalada deganada ay tahay in isaga soo tag dadan waa qabaa wali inaan arintaas ku dhamaanayno dadka intaas sameeyay marka waxa la kala samayn karaa wali waxa ay soo gaarayaan wali hanbadaad iyo waxyaalo kale ay soo gaarayaan oo dadka ayay yahay la xiriir dadan ay ka imaanayso ma hayno waxa raba markii aan ogaado magaalada ma laga soo saaro inta lagu qabtay diyaarada aan ogeyn safar aan ogeyn lagu soo geliyay oo xamar laga soo riday mise waxa lagu yiri ka bax adiga is abaabulo soo bax marka goortii aad ballanteen oo aad ku heshiisay inaad magaalada ka bixi doontid iyo xilliga aad soo baxday intee u dhaxayso waxba uma dhexeen waxaad keliya diyaaraddii maalay xalal go'aanka la gaaray maartana diyaaradda in imaanayso inaan soo raacayaan u sheegay xamar soo aadayso waqtiga diyaaradkiina waa saddexdii galabnimo ka soo baxay magaaladii diyaaradda soo qaray muqdisho markaa timid ma meesha aad doontaa magaalada uga noosha mise weli waxaad ku jirtaa gacan aya alxamdulillah hadda gacan aan ku jira ma jirto laakiin dib iyo tahdiid badan ayaa la isoo marsiiyey oo aan isleeyahay dad aan u qalmin inay awood dowladda magaceeda ku shaqeeyaan aan ka dambeeya anaa adnaya ma mudnid in lagu tahdiido oo awood dowladda lagu tahdiido ama lagu handado laakiin awoodii ciidanka qaranka in si xun oo aad u qaldan looga faa'iidaysanayo aan dareensanaha dadka soomaaliyeed waxay isweydiinayaan waxaa jirta 89 xubnood oo ay ahlu sunna ku dhawaaqday oo baarlamaanka galmudug ay ku sheegtay dadkaasaad xubin ka noqon leen sida qorshuhu ahaa oo aan xog ku helay maxaa dadka kale loo xiri waayey oo loo ciqaabi waayey oo magaalada looga soo masaafurin waayey oo adiga kaliga lagu raasay horta waxaan isleeyahay tan su-aashaan dambe oo ah maxaa adiga kaliga lagu raasaday sabab dibkan aniga ugu dhacay inuu dad kale ku dhici doono waa qiyaasa inaan usoo hormara laga yaaba laakiin 89 ahlu sunna iyo 89 inay yihiin inay ka badan yihiin inay geeriyiin ma aqaan laakiin ahlu sunna inay baarlamaan ay sameynaysay oo weliba ay wax doorteen oo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan ay doorteen waa ogahay aniga ma u maleynaya intaas ay weyso kana mid ma ahayn aniga baarlamaankaas laakiin kan ay dhiseen dowladdu ay dhistay oo ninka haddaan sidoo yaxyo la yidhaahdo oo waxa iskirtoore ka tirsan iyo dad shaqaalayaal ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ka tirsan ay dhisteen oo 89 ah 89 ka mid ah ay dhisteen ayadoo qorsheen aniga habka uu ku yimid aan dhisanaa horena u galiyay ilaa haddana aan aaminsanaa inuusan baarlamaan sharci iyo galmi ugeeda aysan ahayn uusan broseskii odayaashii dhaqanka iyo beelaha inuu ku yimaad ay ahayd uusan ka imaan marka maxaa ku dhaliyshay ma waxaa ku dhaliyshay inaad ka mid noqon weyday baarlamaanka galmudug mar kale oo nasiibku ku heli waayey mise waxaad wax kale ku dhaliyshay waxaan ku daliilay wax daliil maba ahaane wax ummadoodan ay arkayso oo ay qoreen guddigii meesha joogay iyo madaxda dowladda ay isla qoreen meesha odayaashu kasoo qori lahaayeen amba qabaaylka oo xidhan wadanka imaan lahayd ee la yidhi hadal adiga qoorqoora madaxweyne laga dhigay ma ku rabiraa maya ka bax meesha taas lafdarkeeda hadaa ayadaba kuu raaco dad badan oo adig kulamida oo dhaliilsan ama diidan qaabkii baarlamaanka loo soo xulay ayaa jira oo warbaahinta ka hadlay fagaare istaagay oo dhuusama reeb ku nool maxaa iyaga loo aadoy adi lagu aaday waatanaan hore ku yiri waxaan isleeyahay anigu usoo hormaray waana dhaqan ku cusub hadda dhuusama reeb iyo galmudug ba inta aan aniga ogahay waa dhaqan ku cusub in dad cid laga taxiilo oo deegaanka dad u dhashay qof u dhashoon dembiga in laga taxiilo waa wax cusub laakiin haddaysan dadka deegaanku aysan ka hortegin taas waxaa isleeyahay aniga bilaabatay laakiin uguma dhamaad kuma ekaan doontaa isleeyahy aniga dadka ku nool galgaduud waxay noo sheegeen inaad ahayd nin aada u hadla oo warbaahinta ka soo muuqda oo dowladda aada u dhaliila waxyaaba badan oo ay dowladdu qaladay iyo wax aanayba sameynba inaad ku dhaliisho marka ma u malaynaysaa inaad sababsatay
حاشل هرت دور دمت عليهم بروسس كان عليهم أون دي بنا بروسس كان لغو لسي أما لغو قرية سيدتين سجال كهلب ليه سجال كهلبان أو إيشو قرن دور دور قرطة خاف لغو لسي أيام على السنة هذا لا على السنة هاي أون لا يهاي ما أنا أقول ما هيرجل مدوك بروسس كلو بعناي نمام مارين إن حقنا لو عمر إن شكاله لو قرو أن حديث دور دلالة حياة شكاله لو قرو حق لو عمر ده لبعتنك صهر تيم كوكا نعسنا سيد الله صحولي طبعا أهل السنة لبعتنك أنا بقول في إن صدق إن شاء الله طبعا نطلع كل وقت وين في الهاد وأجل يا ربي هذي ولا بلا سمين لها الله بخير لك تيجي لها وقيم أي haddii dadku la soo qoray faana yahay halsoo soo qoray dadka tan ku idii waxa weey ahlo sunna si soo xushay ku qanaacsanay dadii 28 ka xumad ahlo sunna goor uu ma qanci laakiin halsoo waa qawaa tabaan ee sunna waxay soo xuleen dadku way ugu dhawaa way ku kalsoonaayeen ugu qaraacday oo aad ugu qanci weeyday kuwa kale ee dawladdu door ku leeyso xulistood ille wax ku mid mid walba ay nin jiclaysay lagu keenay waxa la isku hayo hadda maba aanba ku aalsan waa 20 xildhibaano dadkooda wax weyn oo bedeli karo oo hadda ay kiba loo diiday ay kiba loo diiday kamid doqdan baarlamaanka hadda jiray oo la fariistay ama loo diiday oo go'doonsan oo qoqoban oo la faquuqay marka ayaga hadda sabab aan aan u dhalinna ba waxay nabad jirtaa ayaga hadda codna male ba shirarkana ma tii karaan laakiin waxa way waxay ku xuquuq yihiin xiliban kasta aanu sunnaha ka imaada ama dhanka la ka imaada waa isku xuquuq waa muwaadin waa qof waa shakhsi nidaam qaldan la aaminsan yahay in badan ka mid ay ku yimaadeen ama dawladdu ha ku lug yeelato ama qabaailka si qaldan u xulaan ama aanu sunnaha u xumaa u soo xulaan marka maxaa kan si qaldan ku yimid la aaminsan yahay ku ugu qanacday waa kan ugu qancweyd oo marka ugu horeysaba baarlamaankan oo galmudug ay yeelanayso waxay ahayd inuu dadka ka yimaado bulshada galmudug inuu ka yimaado ee odayaasha iyo dadka bulshada qaybaha soo gudbiyaan in odayaasha wax saxiix ah oo saxiix ah iska leeyso saxiix ah marka ugu dambeysa yahay waxaan ka hadlayna marka 28 iyo 80 iyo inta ma ahane wixii dhismihii qaabkii dhismaha ay ahayd galmuduguna ku dhisanta waa 2015 markii arrin jago lagu soo dhisay yaa kala hareer maray wax kale oo cusub oo dawladdu la timid oo gudiga uu dib u samaystay oo la yimid aa lagu dhisay waa islaayay arkay runtu kuma dhismayso galmudu kuma dhismaysaa aniga qaba ee magaaladii ciidamada amniga ee dhusmareeb joogay ayaan ka joogay inaan dhusmareeb joogo oo danahayga ku joogo ay isku ugu yiri madaxa qaranka amar ugu haysan sidaas aan sameeyay Sheekh Umar Mahadalle oo ah xiliban hore oo ka tirsanaa baarlamaanka galmudug ee koobaad oo dhowr maalmood ku xirnaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud Soomaaliya maantana la keenay magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa saaxiibyaa